waxa maanta magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu soo dhaweeyay madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya oo kala ah madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Islaan Axmed Madobe madaxweynaha Xeer Shabeelle Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa Baydhabo ku soo dhaweeyay madaxda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Sharif Xasan Sheekh Aadan wasiiro xil dhibaano wax garad barbaarta gaashaan haweenka 10 ka xaafadood ee magaalada Baydhabo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mid ugu soo dhaweeyay Baydhabo madaxda maanta soo gaartay Baydhabo sidoo kale madaxda maanta soo gaartay Baydhabo ayaa u mahad celiyay soo dhaweynta iyo sida diiran ee loogu soo dhaweeyay Baydhabo iyo cudurka ilaahay ka badbaadiyo labadana maxa waa cudurkana allaahay ka badbaadiyo labadna allah jibsoo dhabaaro run ahaantii sida shirkan wuxuu muhiim u yahay dowladnimada Soomaaliyeed wuxuu muhiim u yahay isu tahaynta iyo federalismka Soomaaliya wuxuu u yahay dimuqraadiyadda Soomaaliya wuxuu u yahay nabadaynta iyo iyo adkeynta amniga Soomaaliyeed oo saad sheegtay ilaahay baana maal iska la waqti aan kusoo hagaagnaa haddii hawada markaad maraysa arkaysa gaarihii falkii falhoraadkii oo lagu jiray say u fiican tahay kulliyo maalyoma adiga soo dhaweynta fiicanay la soo dhaweeyey ilaahay baana maantaas waxaan rajaynayaa shirkan kulankaan aan soo dhiyay ma aha mid dib wada waa mid faa'iida dan soomaaliya iyo labiskii inta kale labiska ma yaqaanin laakiin labiska yaqaanaan aad iyo aad baan ugu boqday aad iyo aad u mahadsan yihiin aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta 8 sano ayuu ugu dambeysaa la maraynaya Baydhabo airborg markan magaalada kusoo soo marinay airborg way aad bay sugi jireen magaaladuna waa rajaynayaa inay si fiican usoo jeeshay alabteedu imaashahan madaxda kala duwan ee maanta soo gaartay Baydhabo ayaa waxa ay salka ku haysaa iyada oo maalinimada berita ah la filayo in uu ka furmo Baydhabo shirkii labaad ee golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Shalare TV-ga caalamiga Star TV Baydhabo